السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوالة تشانل كينا تقوى صوماليا تشانل مالين عصوب يا فيديو عصوب هدو إلهي راهو ميرو الباجوكتان وان السلامي تشانل كسو دوالة مكل أشياء ماشا كوني دي لوسو مركو حاربة إلي اللي هاي عيد وناكسن آدي آدان سلامة كل عام وانتم بخير. ما انتو حاربة إنا أول soo sheego ra'yi ahaantayda video oo aad iyo aad u shaacbaxay amiskana aad iyo aad social media u qabsaday araba maanta inay ka hadlo waayo busy ahay ayaanta dhan waa la iideysahayay waa la iska baashaalay waa isku ogtihiin fa maanta waxaa rabaa insha allah tacaala inay ra'yigeyga ka dhiibto video oo social media ha qabsaday maadaama ujeedin hadda sawirada iyo waxaa dhan waa fahmi kartiin videogaaga hadli rabo video waxaa ka hadli raba oo soo saaray Shiino Culey oo la soo saaray gabarta lahaaya manaal oo ah xaaskii hore oo CK CK horta ku aniga taageerihiisa aad iyo aad ugu xirana ahay mani dhahayay laakiin waxaa waaye youtuber marmar iska daadawada waay laakiin aad iyo aad wuxuu indhahayga ku weynaaday marka la weydiiyey su'aalooyin badan dadku weydiiyeen sababta u kala tagteen adiga iyo xaaskaaga oo dhahay su'aashaasi hadda maraba inaa ka hadlo waayo markaas wuxuu noo muujiyey inuu familka dhexdiisa waxa ka jiro dadka inay lala wadaaga inay daruuri ay aheyd ambiskale aan loo baahneyn marka aniga maanta marka arkay Shiino Culey oo gabartaasi soo yacni soo casuumaaday oo soo casuumay oo casuumaadina ka aqbashay oo timiday marka arka aad iyo aada horta ku ugu xumaaday videogaas la'aana iyada waxay u maleysaa videogaasi sameynaysa amba waxaasi sameynaysa waxay u maleysaa inay yihiin wax fiican walaakiin waxaa waaye iyada dumar ah iyadeena sumcada ka dhimanay marka qofka ibn aadanka ha doorbiyo inuu shaac baxa ma ahan inuu ku shacbaxo wax sumcadiisa wax u dhimeysa amba sharaftiisa wax u dhimeysa la'aana waxaa layaa dumar dumarna sumcad bise adduunka ka haysta wax kale ka haystaan ma jiro marka hortiko markay ka aqbashay CK markay ka aqbashay Shiino Culey aan dhahay oo imaaday ee timiday ee isla baashaalay isla joogaye horta ku foolxumo ay ku tahay iyada iyada laakiin waxa u maleysaa inay isdhahaysa laga yaabaa shaac bax ama qofkaasi ku gub camal CK ku gub camal ambiskale dadka aan yani dadka ku arkaan inay habi tahay inay saan tahay inay kan tahay laakiin foolxumo lay ka qaadaysaa waayo nin waxaa la joogtaa oo Shiino Culey waa la yaqaana waxaa waay maanta dunti cirka kasoo dhici rabtaba inuu xoro jecel yahay inuu cala tuul youtube ka duubo ambiskale wax oo ka duubo oo hadala cusubo asagana agtiisa ka imaada inuu ku dardaro mar walbo laakiin taas horta ku foolxumay ku aheeda la'aana asaga waxaa waa qof xaasle eh oo caruur iskale faqaftaan inuu u waca aslan maba aheenba laakiin hadda iidana ka aqbash iidaaba ka daranba oo mar waxaa la sheegi jiray oo video ii kana qabsan jiray ayaama oo makasay gabadha caraal ma lahay ma aqaan adii tan oo social media iyada la qabsato mar oo CK way isla socdaan iyo dirisle kusoo dareen iyo oo Shiino Culey hadana kusoo daray iyo taasi yacni mawduuc saasoo raba inuu naqlo laakiin waxaa raba inay dhaha hal mid gabarta la dhahaayo oo xaaska CK hore oo aheyd magaceeda sax xataa ma aqaano manaal ma aheyd ma aqaan gabartaasi naftirkeeda waxaa raba inaa dhaho horta ko adiga maanta waxaa ku dhawaaqaysid amba waxaa sameynaysid wax adi sharaf ku ah ma ahan yacni waa soo saari kartaa adduunka qofxa kasta calaf waay waa la is-aroosi karaa waa la kala tagi karaa laakiin si sharafa loo kala tagay CK ma kasoo daba hadlin adoo mawduuca oo soo qaadaya ambiskale inaad jirta inaad nooshahay inuu wax yacni wax soo qaadaya dhan ma la arkayn meeshuu ku xiro mawduucaasi kadibna waaba ka heraba laakiin adiga waa qofku maalin walba oo wax cun soo dhigaayo adiga waa qofka oo social media ha zaa-id rabo inuu u qabsado adiga waa inuu yacni erey kasta ambiskale dadka hadalka afafkooda dhan in adiga lagaa soo sheego saas ku caan baxdid laakiin fool xumay kugu taha wax yar waa caan baxi kartaa waxaan kusoo caan baxday horta been haddaa la sheegaynin gabartaani CK ka hor lama aqoonin qof taqiinana ma jirin waxaa taqiina bis familkeeda iyo familka oo asxaabteeda iyo kuwaas bisa yaqiineen annaka man aqoonin laakiin maanta waxay kusoo caan baxday
oo soo caan bixiyay waxa waay CK fa waxa waay ilaahay ka soo qayni umahad ciilsa CK waay inay asagana waxyaalo oo qalad ah oo sharaftiisa amba ida sharafteed u dhimaayeen inay sameeyso maahan fa mahma kaan dadkaani nolol isla soo wadaageen mana fiicno inay fool xumo u geysid fa hadda waxa rabaa insha Allah taala video gaabana wiil ka soo hadlo aad uga hela hadalkiisa inay nilo wadaago ila daawada waday ninkii Shiino Culey oo gabadhii CK ka tagay meel airport ugu geenaya aan ubax marka horta hadalku gaaban Shiino mid baan leeyahay aan gabadha lafteedana mid baan leeyahay ka wajiga baaf kale ee agtaagana mid baan leeyahay hadaan ku horeeyo ka wajiga baaf kale wana dadku indhay leeyihiin dhagana way leeyihiin aan kulli dadku kuma yaqaanaan ana sidoo kale kuma aqaano laakiin waxaan ku aragnay maalintii siikii gabadhan qabay adigoo gabad adoo siikii garab fadhiyo u naxamleynaya maanta markuu Shiino Culey ka hortagayna adigoo Shiino Culey agtaagan uu naxamleynayaan ku arkayni warneow adiga su'aal ba dadku is weydiinayaan anigu aan ku weydiinaya adu ma kondhab baatay gabadhani gacanta ku sidato uma maalin ba ninkay u tagto ayaad kondhab u tahood agtaagan tahay taasi adiga aan ku leeyahay jawaabtaas adaa laga rabaa talabaad gabadhaan leeyahay gabadha inaad siika idinka hortays doortay weligeed baana naagiin in isguursan jireen kalena tigi jireen wadana noolaan jireen haddii inaadeer intaas doorateen guri isla gashan ku labadaada cagood kor u taagay oo cawradaadii cawradii soo saarkeen inaadeer maanta waxaad kolba inay yaro dib jireen inta dabada uga gasho aad sirtiisa uga sheekaysaa ma jirto sir uu leeyahay oo qofka aad ka sheekeyn kartaana ma jirto xubnihii taranka cawrada habaabad labadiin isku aaminteen haddii kala tagteenna uu soo fadhiistay meel wuxuu raanu waxaaskaygu waxba ka sheegi maayo adna sharaftu waxay ku tahay mustaqbalkaaguna ku jiraa inaadeer cagahaaga ku socoto aanad maaragtay waxyaabaha qaar ka baxdo inaan ahaan baan kugu ixtiraamay saasaan ku leeyahay Shiino soo aray Shiino maalinta aad ninkii isku dhacdeen waad cararto gabadhu furay baad doonatay gabadhu furay baad soo kaxaysay waad wareysatay waxaad nala soo fariisatay barqa jaamac batuun baa ku adeera ku abtiya adigoo macnaha inaad u haysato inay gabooyi dad liita yihiin horta gabooyi waa reer sharaf leh barqa jaamac batuunna waa ninka xiniyihiisa intaas 20,000 cod ku helay ee dir iyo daarood iyo cid walba ka badiyay ee barta ka soo baxay marka horta kartidiisu barqad aad ninkaa ku caayisa waa ka barqad adiguna waxa tahay in afarta jirka barqad la mid ka ah ee kolba hablaha yar u baxayda u la taagan ee baan hoofyada fiyuuga ku doonaya adiga barqad marka ka saakalatiin maanta hadaba mar labaad ba gabadhu u yeerta inaad arshino ma barnaamij kale aad noo sameynaysaayo xaaskan hore ee siiki iyo ninkii qabi jiray mase isu fuuli jireen baad noo soo wadaa marka videoga ila daawateen waa aragtay wiik wuxuu ka hadlayo dhan waa u jeediin fa mowduucana waxay foolxumo ku tahay horta ko Shiino Culey foolxumo ku tahay asaa xaasla ah asaa xaas qabo asaa caruur qabo taasi sharaftiisi asaga dhulku dhiga laakiin ma u maleeyahay inuu xasaas taas weyn tan ka fikiray asaga just wuxuu ku soo qaaday gabar oo soo caawiyay laakiin qaladka dhan waxaa iskale sidaa hore u sheegay boqol jeerna u sheegay gabartan CK oo hore u soo furay fa anigu waxaan dhihi lahaay horta ko tartiib abaa tartiib tartiib lugahaaga cagaha dhulka dhiga maa lahaay cagaha dhulka dhigo oo yacni waxyaala oo jirin ha iska dhaadhacsiin wax kastana calaf waay waa la isguursan karaa waa la kala tagi karaa maanta qof hadaa maanta sawir soo dhigta adigoo happy ah oo maanta happy ahaa saana u libista saan waaye geeskana ka baxay intaa aaday hadaa dhihaysid ma ahan in iska wado anaka dumar waa isnaqaanaya in hadaa sawir lasoo dhiga facebook waxaa x keen hore camalaa ka wadnaa waaye gubo camal waana gubo camalaa laga wadaa laakiin waxaas camal ma jiraan CK shalayta si sharaf leh ku aroosay CK shalaytana si sharaf leh ku furay oo ku kala tagteen wayna fiicnad inuu oo kala tagtiin laana malee qararta ko sirta oo meeshaas ku jirta horta ko lama oga laakiin adigana hadda ahaa lahayd qof iimaankeeda qabo ama qof oo fiican ama qof oo sumcadeeda dhowr heeso saa dhan usoo bixi laheen nin xaaslana kama aqbali laheen inuu ku casumo taasaa dhihi lahaa aniga marka sumcadiis intay sii kay xumaa lahayd fa shir khayraa kala tagteen oo baybay oo ku dhahay fa an waxaa dhihi lahaay dhammaantiina waxaan ii rajaynaa khayr anigana videogan waxaa ka dhiibta ra'yi ahaana ka dhiibta ra'yi iyo waxaa daaqabtidna commentigaaga hoose ku soo reebi kartaa marka an waxaa dhihi lahaa dhammaantiin waan jeclahay videogan ii videoga xiyo see ya.